kulanti haboon idilahan tiin badaw wadayaal meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada warbixii dalka iyo dibadda banaga soo gaaray habeenkan caawa qodobada warka ugu dor korona idin ku haynaa waxa ay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta gudoomiyay fadhiga golaha wasiirada oo ah kii 25aad ee sanadkan dalka laybeeyeen ah waxa maanta loo dareeray doorashada codbixinta madaxweynaha dalka qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal aad kula socon doontaan warkeega caawa ku soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa maanta gudoominay fadhiga golaha wasiirada oo ah 25aad ee sanadkan daba ayaa qeystay 2017 war murtiyeedka kasoo baxay fadhiga golaha wasiirada wax warbaahinta u akhriyay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu meel mariyay dhowr qodob waxana uu xilal ugu magacaabay mas-uuliyiin kala gedisan khadar cabdullaahi ayaa ka waramay qaybta waraysiga bismillaahir rahmaanir rahiim sous la présidence du chef de l'état son excellence monsieur ismaïl omar guelle s'est tenu la 25e ugu horeyn fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu isku raacay meel marinta mashruuc xeer oo wax ka bedelaya ama wax ku kordhinaya xeerka tirskiisu yahay 133/2015 ee qaybta ka daabraaca xeerka shaqada qaranka ee 28 January 2006 dib u eegista lagu sameeyay xeerka shaqada sanadku markuu ahaa 2006 ayaa xilligan lama huraan ah in meelaha qaar wax laga soo si looga jawaabo baahida jirta ee ku lug leh waaxda shaqada gaar ahaan arrimaha la xiriira dib u cusboonaysiinta heshiisyada shaqo gelinta ama waxa laga yeelayo qofka shaqaalaha ee ka maqan shaqadiisa isagoo qaba xanuun aan shaqada ku helin iyo weliba jiritaanka sandikooda shaqaalaha shirkadaha dhexdooda si ay ugu doodaan xaqa shaqaalaha walow waa yar tahayba tirada shaqaaluhu dib u eegista ama dib u habaynta xeerkan lagu sameeyay ayaa waxaa qayb ka ah dhowrista da'da shaqaalaha oo loo ogol yahay inuu yahay 16 sano qofka shaqaalaha isagoo laakiin ruqsa ka haysta waalidka ama qofka mas-uulka ka taas oo iyadu laftarkeedaba qayb ka noqonaysa dhowrista xuquuqda shaqaalaha gees kale dib u eegista ugu muhiimsan ee xeerkan waaxda mushaar bixinta shaqaalaha ayaa sheegaysay in mushaarka ugu yar uu yahay 35,000 oo franka jabuuti ah taasi oo tilmaamaysa sida jamhuuriyadda jabuuti ay ula jaanqaadayso qawaaniinta caalamka ee mushaarka oo wax ka yar loo ogoleyn in la gudoonsiiyo $200 mareykanka waxaa daabraaca xeerkan shaqadu lagu kordhiyay uu si faahfaahsan uga waramayaa oo kale xeerarka la xidhiidha haddii dib iyo tacadi iyo damac intaba uu qofka shaqaaluhu u kala kulmo shaqada fadhiga golaha wasiirada waxa uu isku raacay oo kale meel marinta mashruuc dhagalay oo ku saabsan habka shaqagelidda agence privé d'emploi ama waxaynu u naqaano xadhiglaha meel marinta dhagalaydan ayaa ka dambeysay kadib kolkii dalka laga dareemay kororka tirada agensyadaasi privega ee ama xarigleyaasha aynu u naqaano oo qaarkood u hoggaansan waayay xeerka iyo hawsha dhexdhexaadnimo ee shaqaalaha iyo shirkadleyda intaba sidaasi awgeed fadhiga golaha wasiiradu waxa uu isku raacay in ugu horeyn la xadido hawsha ay hayaan dadkaasi xarigleyowga ah haddii ayna sharciga ayna u hoggaansamayn waxaana dhagaleydu qeexaysaa in waraaqaha ruqso shaqo ee xariglaha la cusboonaysiinayo halkii sanaba hal mar in lagu kordhiyo oo kale lacagta damaanad qaadka ee sanduuqa dowladda ama tresor biblika la dhigo taasi oo muujinaysa in lala doonayo in xarigluhu uu ku dhaqmo sharciga oo dhowraya toosinayana waajibka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo isagaba intaba fadhiga golaha wasiiradu waxa uu magacaabay la taliyayaal farsamo oo kale ah farxiya jaamac ibraahim maxmuud xasan saciid cabdillaahi xasan xuseen oo intuba loo magacaabay in la taliyayaal farsamo ay u noqdaan wasiirka garsoorka maxamed ciise suldaan waxaa loo magacaabay la taliye farsamo wasiirka miisaaniyadda ismaaciil cusmaan faarax waxaa loo magacaabay la taliye farsamo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan ballaarinta maamulka fadhiga golaha wasiirada ee saaka waxa uu magacaabay mas-uuliyiin xoghaynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada waxayna kala yihiin cawaal khadar aadan warsama waxaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda xoghaynta dowladda ee qaabilsan arrimaha bulshada khadiija cali xasan oo horey u ahayd agaasimihii maamulka iyo maaliyadda ee xoghayntaasi waxaa xilligan loo magacaabay la taliye farsamo xoghaye dowladeedka qaabilsan arrimaha bulshada jibaax benwa frimons
waxaa loo magacaabay la taliye farsamo xogaya dawladeedka qaabilsan arrimaha bulshada Aamina Ahmed Warsama waxaa loo magacaabay agaasimaha arrimaha bulshada ee xogayntaas Ismaaciil Xasan Tukale agaasimaha qorsheynta la socodka iyo xiriirka caalamka ee xogaynta Mura Ahmed Raage waxaa loo magacaabay agaasimaha daraasadda iyo qorsheynta ee xogaynta fadhiga golaha wasiirada waxaa kala oo xilal u magacaabay xogaynta dawladda ee dhalinta iyo ciyaaraha oo mas'uuliyiintu ay kala yihiin sidatan Khadija Ibrahim Idris agaasimaha maamulka أبشر علي حسن أقاسمها عيارها رقية حسن شيخ قيلي أقاسمها حرمها ورمرك بلشو أمسي دي سيدة عيسى محمد عمر لتليفر سمر ريز الوزارها الجمهورية دا. كالتون عقا حسين أقاسمها دليرادة عمر حسن عبد الله أقاسمها عيارها قبلادة محمود الدركل محمد أقاسمها استاد كقوليد أما قرانك كبدا عكتا عيارها يقوليد عبدي سو عثمان محمد فارح إبراهيم صالح عيقا موسى شردون خير شردون إيا أسلي محمد حسين وحا انت والله مقعبي إن لتليال فرصماي ونقضان حقا يدولدات كدلنتي عيارها ان شارج بلوز انتقري فديغا غولها وزيردا وحا كلو اسكو راعي ميل مارينتا مشروع دغلي او كوسابسن وخ كبدلدا دغليدا لاغو يغليلي غوديغا اسكو دويدا تاقولينتا اغومها ايو عرورتا كاسو جيدا قوسيسكا هينتودو هوسيسو يا سيدو كلي مشروع خير او قولوغ له ميل مارينتا ميزانيدها هيدها دولدو اي كو هاول غليسو هدابا قودباداسي وخ فافاهين ديري نغا سينسا وا وريي فاطمه عداوي waad maasantahay ifaadumo qodobka labaad ama qaybta labaad ee fadhiga golaha wasiirada maanta la horgeeyay waxa kamid ka waa qodobka shanaad ee isagu la horgeeyay fadhiga golaha wasiirada maanta ayaa isagu waxay fadhiga golaha wasiirada maanta isku raaceen malmarinta mashruuc dhagaley oo wax laga bedelayo dhagaleydii lagu talagalay gudiga isku duubida iyo taakulaynta agoomaha iyo caruurta ka soo jeeda qoysaska intooda ay hooseeyso xirkani dib loo horgeeyay fadhiga golaha wasiirada ayaa waxa uu si buuxda u buuxinaya godololaha dhagaleydii hore waxana uu gudiga inuu ka shaqeynayo ama ka shaqeeyaba isku duubida hawlaha qaranku ugu talagalay in wax looga qabto agoomaha iyo caruurta hayntoodu ay yartahay wajiga ka dambeysa meel marinta dhagaleedani ayaa in hore loogu dhigo dadaalka dawladda iyo hay'adaha aan dawliga ahayn ee ku aadan horumarinta nolosha agoomaha iyo caruurta ka soo jeeda qoysaska hayntoodu hooseeyso iyagoo oo damaanad qaad nolo sameynaya sidoo kale qodobka lixaad ee fadhiga golaha wasiirada maanta la horgeeyay isagu xambaarsan miisaaniyad ku talagal ah oo loo sahamiyay guriga umada sanadka cusub ee 2018 miisaaniyadan ayaa dhan in ka badan 329 milyan oo franka Djibouti ah qodobka dadabaad ayaa isagu dhigaya isla waa miisaaniyadda ku talagalkay loo sameeyay sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Djibouti sanduuqani ayaa waxa loo sahamiyay sanadka cusub ee 2018 in uu ku shaqeeyo 511 milyan oo franka Djibouti ah qodobka sideedaad ayaa dhigaya dhagalay ku saabsan maaliyadda ama miisaaniyadda ku talagalka ay loo sahamiyay xafiiska qaran ee dalxiiska Djibouti waxana xafiiskaasi qaran dalxiiska Djibouti uu sanadka cusub ee 2017 19 uu ku shaqeynayaa in ka badan 108 milyan oo franka Djibouti ah qodobka sagaalad ee fadhiga golaha wasiirada maanta la horgeeyay ayaa isagu xambaarsan miisaaniyadda ku talagalkay loo sahamiyay garoonka ciyaaraha Stade Guled miisaaniyadaasi lagu talagalay in ay ku hawlgasho ama ku hawlgalba garoonka ciyaaruhu sanadka 2018 ayaa isagu dhan ama ka badanba 108 milyan oo franka Djibouti ah fadhiga golaha wasiirada maanta waxa warbixin uu ka dhageystay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo ku saabsan ka qaybgalkiisa shirki aan caadiga ahayn ee wadamada xubinta ka ah ururka iskaashiga islaamka ee ka qabsoomay 13kii bishani caasimadda Istanbul ee dalka Turkiga halkaas oo laga hadlayay arinta ku saabsan magaalada barakeysan ee Qudus kadib kolkii uu madaxweyne Donald Trump uu aqoonsaday in Qudus ay tahay caasimadda Yuhuuda wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ahna fayanka xukuumadda ayaa fadhiga golaha wasiirada warbixin ka siiyay booqashadii rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu baxay dalka Turkiga 19kii iyo 20kii bishani waxa uu sidoo kale wareysi uu ka siiyay fadhiga golaha wasiirada ee maanta ka qaybgalkiisa fadhiga aan caadiga ahayn ee jaamacadda Carabta ee qadar Masar ka qabsoomay sidoo kale fadhiga shir madaxeedka shan iyo shir madaxeedka 19aad ee goboleedka IGAD oo sidoo kale ka qabsoomay caasimadda Addis Ababa min 7kii ilaa 9kii ee bishani wasiirka
دقاله يماليده ايا سيدو كلا فرقه قولها وزيرة مانتا واربحين كسير بوقشدي اي دلكينا اي كوتي ميت ايا سيمها قودي صندوق ماليده ادونك كريستينا لاغارد ليحي طوان كي الاهي دوي طوان كي بشاني وزيرك غاشان ديقا ايا سيدو كلا فرقه قولها وزيرة مانتا واربحين كسير كقيب الكيسة مناسبة دا على مسار كما دحوينها مامولكا سومالي لاند هرقيسة لغو قبتايس دحي طوان كي بشاني وزير غوريينتا يو مقالينتا يا فرق غولها وزيرة واربحين كسي بوقشادي اما كقيبالك مدحوينها جمهورية دا شركة لغها اللي اسبدل كعملادا ايدالك فرانسيس كالغو قبتاي لبي طوان كي بشاني وحاوصيد وكلا واربحين كسي فرق غولها وزيرة دا مانتا قبصومي كقيبالك يسا شركة افريكا تضبط الى يستقال كي بشاني كقبصومي شرم الشيخ وقدنبايتي وزيركا بلارينتا مامل قبلتك ايا فرق غولها وزيرة دا كورسي كقيبالك يسا عاصمة نواط شوك ايدالك موريتانيا شركة افراد وزيرة دا افريكا اديقا بلشدا أدبد ما تنتهي فاطمة عداوة سيدة النقافة اللوتي قبت الله بعد فريقة قولها وزيرة مانتها اللغو سوقها دي هدية نقصي سعونا داوة دي الوران خدالك وزيرة شاقة قابل سنة دي بوها بين تمامل كمضاني حسن إدريس سمرية أو كهالي شركة قيمين تدبو هبين تمامل وحا أوجري مدحوينها جمهورية دا ايا ايقو أمري اسكدويد دا دب وهابين تهايديد ولغا قولي يهي إن أي كاسو سارنا بوري مامل فرفرنان مدح بناني مامل وددوينة هلو هيلي كرو تاجيرا هرومر تان يماركي حافيس كي اللووريهيغا وحان برابي ولويس بدلا چوكسا أو إزجار سيناد كاسيو وجود كيسي يهدو إيغيد دا قرالة دا أديغا برشادا iyo dhinaca kale ee sharciiga iyo maamulka shaqada sidaas daraad sharciigeen waxa lagu kordhin doonaa dhowr sharciyad oo soo socda marka la eego adeega bulshada qoraalada soo socda ayaa la daabici doonaa in la dhiso xaaladda guud ee shaqaalaha raidka sharciiga hay'adaha wasaaradda shaqada oo mas'uul ka ah dib u habaynta maamulka sharciiga xeerka anshaxa ee wakiilada dadweynaha qayb ahaan waxa ka bedelida sharciiga tirada تراديس يهي لبكون لبيو طبان حريجين بقرطة دبيو ساقاشن قد ديقا قران مسولك كأه مامولك عصب يحوغيا فلينتا يدبوها بين تمامولك قرارة كوسا أبسان شرعية دا شقة دا حيركا بقل صدح إيا ساقاشن كوسا أبسان هشيسك شقالها بدا لبدي كوني لحدي حيركا بقل أفر إيا ساقاشن لبكون تدبيو طبان كوسا أبسان ansixin ta protocol ka heshiiska shaqada ee qasabka ah ee 1903kii ee la weeyne 1905 kaas oo ku saabsan ansixinta heshiiska carabta ee xuquuqda iyo xuquuqda shaqaalaha saameynta iyo xakamaynta fulinta qandaraaska tababarka go'aanka qoraalka ee xadidaya qaybaha waxqabadka ee hoos imaada hay'adaha shaqaaleynta iyo shaqaaleysiinta gaarka hirgelinta xukunka mamnuucaya in lagu xadgudbo shaqaalaha iyo xakamaynta awoodda xariglaha hadii uusan hareer marsanayn qaanuunka qorshe qabya ah oo dejinaya qorsheynta saacadaha shaqada iyo inta uu uga sareysa ee maalinlaha qorshe hawleedka ku saabsan xakamaynta shaqada habeenkii ee shaqaalaha dhalinyarada da'doodu ka yar tahay 18 sano qorshaha udajinta mushaaraka ugu yar oo ay ka yaraan kareen 530,000 oo faranka Jabuutiya hagaajinta qorshaha dajinta xeerarka dib u soo kabashada saacadaha shaqada nidaamka qabyada ah ee dajinaya sharciyada fulinta iyo shuruudaha lagu hagaajinayo nasashada toddobaadka tayada adeegga dadweynaha ayaa ah arrin asaas ah hoos u dhigista saboolnimada iyo helitaanka himilooyinka hore u marreen إذا أنتن مسكح دلوقها يا وزارة واحد برودي أديك مؤدين سداسي أي مشيجي وزير شقده يدبوها بينتا طلابة دنا وحرمنا بري إلى الحاجة جنو حالة هان الأولاد دوينها سبب تأه كفايدستان برنامج شدة دبوها بينتا يا لغو ترى قال دمان دوينها الرجبوتي أي وقصو جنا ندي هذا الكيسي وزير شقده قابل سنة دبوها بينتا ما ملكا مدني حسن إدريس السمرية ورئيس آن الله يلني وزير كورفا فينتا قابل سنة بوصه هي ورد كارسينتا مدني عبد يوسف سوغي وحاول سيطر ان شركه كاني ممكن نوصل قبل جميسمي كانت كي نوصل بردك تي وزاره ده شقه ده يدي بابا انت مامولكو اي كسو شقين يا جلين كمبا قايبتا حوغاين تيدو ان اسبدل دي لغه سميهي دي بابا انت مامولكا شقه ده جيبوتي marka wasaaradaha kale to dhanaan wada joognay waxaan ka doodnay on falaqeynay arintayna soo hordhigayna ahayd dib u habayntaas wasiir walba
waxa uu ku daray wixii uu ku dari kariyay aan waxana guud ahaan laga hadlayay oo loo fikiriyay sidii loo daryeeli lahaa shaqaalaha xuquuqdooda waajibaadkooda iyo ta kale si dalkeenu oo ula maxayd jan qaado isbeddelkan adduunka ka jira ee ah horumarka si loo helo wadan horumaray waa in inta ka shaqeynaysa maamulkiisa dawladdiisa shaqaalaha guud ahaan in iyaguna wax weeyaan la socdaan isbeddelka ay la jaan qaadaan xogey dawladadka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil hor kacay wafdi ballaaran wasaaradiisa ayaa gaaray gobolka carta halkaasii oo si rasmi ah looga dhaqaajiyay ciyaaraha heerka gobol munaasabadda dhaqaajinta ciyaaraha waxaa u joogay prefect gobolka carta cabdillaahi dharaar cuki iyo dadweynaha gobolkaasi socdaalka xogey dawladadka dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka carta waxa uu qayb ka yahay booqashada shaqo ee xogeyuhu ku marayo gobolada dalka gudihiisa waxana uu horay u soo maray gobolada dakhil iyo cala sabiic ciyaarta orodka oo halkaasi ka qabsoomtay ayaa si weyn dadweynaha gobolku ay ugu soo baxeen oo ay u daawanayeen ujeedada ka dambeysa ayaa ah dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii loo heli lahaa dhalinyaro toosan oo ku firfircoon xagga ciyaaraha kamid ah mas-uuliyiintaasi ayaa sheegay inta labadani ay tahay mid looga gol leeyahay in lasoo xulo dhalinta ku haboon ciyaaraha kala duwan ee goobtaasi lagu soo bandhigay talaabadani ayaa uu soo hindisay xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa soo hindisay talaabadani lagu gol leeyahay in lagu soo xulo dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan ee lagu soo bandhigay goobtaasi waaday noqoto orodada kubadaha cagta iyo qleebka iyo qaansada wasiirkii ciyaaruhu ciyaarihii dhulka ku dhacay wuu ka saaray dhooqada dhan walba wuu ka tiiriyey dhidibad wuu joojiyey dhinacyada adduunyada dhankii looga baahdana prefect gobolka carta cabdillaahi dharaar cuki ayaa inooga waramay sida gobolka carta uu usoo dhaweeyey munaasabadan ciyaaraha aad kala duwan ee lagu soo bandhigay gobolka waxa uu prefect gustata baan uga mahad celinaynaa xogeeya dowladeedka sportiga iyo ciyaaraha waqtigan aan joogno oo uu maanta noo furay league regionaalkii toddobaadkii dhoweed cali shabaxeed maanta carta ayaa usual nala joogaa waan ku soo dhoweynaynaa degmada cartaad liigii oo ma garansaa qaybtii labaad ah liigaasi oo annagu aan wadnay bil iyo badh kii hore oo aan ciyaarihii gebigooga u wada dhammaynay sidii loogu talagalanaa u dhammaynay alxamdulilah maatana kii labaad baan joognaa orodkii dhalinyarada magaranaysa lagu tijaabinayey aba magaranaysa lagu xulayey ragga orodyahanada lagu xulayey oo isaguna gabdha iyo ilamaba ka dhacay gobolka carta galabta aada buyuu magaranaysa noogu dhacay ciyaarahan oo aan magaranaysa maanta la furay waxaan diyaar u noqon doonaa hadduu alla ka dhigo dhalinyarada disibliin kasta oo ay ahaataba waxaan diyaar u noqon doonaa sidii aan magaranaysaa waqtigaasi ay ciyaaruhu socdaan aan uga faa'iidaysan lahayn ee ciyaarada magaranaysaa ciyaartooyada ugu firfircoon aan uga soo xuli lahayn maxaa ahayd presidentkeenna ismaaciil cumar geelle oo isagu mar kastee dhalinyaradu waxa ay noqon doonto iyo waxa ay tahaba kol kasta ka fikira oo ku fikiraa sidii dhalinyaradaasi kuwa berri waddankan afici doonta ay noqdaan oo kol kasta ku tirtirsiiye berri maxaad magaranaysaa soo saari doontiin maanta maxaad tihiin wax kastaba magaranaysaa waqti kastaba weydiiya su-aalahaas kolkaa berri waxaan u magaranaysaa aan diyaarna u noqon doonaa maxaad su-aalahaas oo geestiisa xogeeya dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane xasan maxamed kaamil ayaa tibaaxay in tallaabadani ay tahay mid lagu soo xulayo dhalinta ku wanaagsan ciyaaraha kala duwan waxaa hadaladiisii inoo soo eegay ciise ibraahim
après dikil kadib markii aanu ka dhaqaajinay gobolada sida dikhil iyo cali sabiix ciyaar goboleedka dhanka oradka oo runtii gobolada gobol waliba aanu ka aragnay in dhalinyartoodu ay u bisil yihiin dhanka sportiga waxaan u sii gudubnay gobolka ugu daada yar ee Jabuuti ee Carta si uga dhaqaajino ciyaar goboleedkaasi gobolkan aad ka u qabow ee Carta intaan ku sugnaa waxa la kulmay soo dhaweyn heer sare waxa sidoo kale u arkayba in Carta ay tahay goob ku haboon ciyaaraha iyadoo leh waliba khayraada dabiici ah sida badeeda oo laga heli karo libaax badeedka ugu daada yar isla markaana ugu qurux badan adduunka gobol kasta waxa uu Rabbi ku galadaystay khayraada dabiici ah balse dhalinyaradu halka ay ka siman yihiin waa dhinaca u furfurnaashaha sportiga waxaan isdhihi karnaa dhalinyaradu aad bay u dhageysteen dhiirigelinta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ujeedada aanu ku soo marnay gobolada ayaa ah in ka hirgelino tartano dhanka orodka ku aadan si ugu dambeyna u soo xulno dhalinyaro ka mid noqon kara ciyaaranada qaranka kadibna xiriirka Jabuuti ee ciyaaraha si dhow ula socoto oo u fidiso tababaro heer sare qaybta shanaad ee ciidamada heel walaal ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ayaa ka anbabaxay dalka iyadoo u sii jeeda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya qaybta shanaad ee ciidamada heel walaal ee qaybta ka ah midowga Afrika ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya waxay bedelayaan ciidanka heel 3 ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim ayaa ka qayb galay munaasabadda sii dhaweynta ciidanka oo halkaasi kula dardaarmay ciidamada la geynayo Soomaaliya taliyaha qaybta shanaad ee ciidamada heel walaal ee qaybta ka ah midowga Afrika ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya Lieutenant Colonel Abdirahmaan Rayaale ayaa si diiran u soo dhaweeyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim oo salaan sharafeed ka qaatay taliyuhu waxa uu yiri waxa ku xigi inaan naga dhaaw laba kelmadood inaan idiin ducayno ood nabad ku tagtaan inaad waxqabadkiinu nabadgeliyo iyo midnimo iyo ekintiini iyo alwaxdi iyo intee kelmadda afarta magac leh uu ku dhisnaado wax ku qabataan inagu wax ku qabsataan ummaddaad u shaqayn doontaan wax ugu qabataan had iyo jeer tala waxaani waa mar aad garan weydo iyo mar aad gaadhi weydaan ilaahay taaynaguma rido waxaan leenahay dowladdeenna iyo dadkeenna iyo shacabkeennu dhammaanteen inaan garano teelada kelmadda sidii aan wax ugu qabsanayna inaan garano oo inay naga halaabin mid aad sharaf ku yeelataan adduunyada intaad joogtaan gaar ahaan markaad soomaaliya joogtaan aad kelmadda ku dhaqantaan iyaga ku dhaqdaan haddii kelmadda ikintiino iyo midnimo amba inite ama alwacd afartan magac leh haddii aad samayn weynaan aad samayn weyno iyagana wax u tari kelmaysiin inaa wax qaybta shanaad ee ciidamada heel walaal ee qaybta ka ah midowga Afrika ee nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ayaa ka duulay dalka iyagoo u sii jeeda magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya halkaasii oo ay ka howlgali doonaan iyagoo oo qayb ka ah howlgalka xasilinta nabadaynta dalka Soomaaliya ee qaramada midoobay howlahani ayaa iyadu qayb ka ah gurmadka dadkaasi aanu walaalka nahay si loo ciribtiro kooxda macangaga ee Al-Shabaab sidoo kale qaybta saddexaad ee ciidamada heel walaal ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ay bedelayeen ciidamadan heel shan ayaa iyagu dalka ku soo laabtay kadib kolkii ay soo dhameysteen muddada howlgalkooga ay ku joogeen dalka Soomaaliya waxaa si diran hadaba ugu soo dhaweeyay madaarka waa Colonel Maxamed Qayaad Geelle oo ah mas-uulka ciidanka u qaabilsan logistiga iyo sidoo kale agaasimaha shaqaalaha Colonel Maxamed Ibrahim Maxamed ciidanka dalka ayaa dib ugu soo noqday dalka iyaga oo farxad ay ka muuqata waxana ay sheegeen in ay howlgal ballaaran ay ka fuliyeen dalka Soomaaliya si ay u xasiliyaan nabadeynta iyo ammaanka dalkaasi iyo chef état-major du général des armées waan salaamayaa
عليكم ورحمة الله وبركاته سلطان يوسف محمد عيداحس الحمد لله ساكونا إني بارو جحيه يلي معك يو جحسيه أقسمها شركة ديارة هي دلك إير جبوتي يفتكر أو مهم أيا لكل مي شريف فتحي أو وزير كمامل كديارة شعب كاي مصر وحنا وجوكي كلان كاسي دنجرها جبوتي أوفرية مصر محمد ظهر حرسي يهاني العداوي أو قدوميها مامل كديارة شعب كاي دلك يا قسمها شركة ديارة هي دلك مصر صفوات مصر وحنا كوضع هلن لقاجين تدوان دولمات كا إير جبوتي مصر يا جبوتي iyo sidoo kale xiriirka u dhaxeeya labada diyaaradood gaar ahaan labada shirkadood ee u qaabilsan dowladmadka wafdigaasi ayaa soo booqday dhismaha shirkadda diyaaradaha Masar waxaana ay ka kooban yihiin 9 waaxyo sida dayactirka shaqada farsamada tababarka iyo adeegyo kale oo laga helo xaruntaasi وزارة داري ما اسلام كدقن كي يوقافتا اياما تكو قبقا بسي هوتيل كا اكاسياس اقون كوروسي كسابسن حجنتا تيادا حبنها كترسن شبكة تقران اي اماما دا اقون كوروسي غاسي هيا وحا دقاتي قدوميها اي مدحا اولها برنامشة دا وزارة دا زينب موسى الدوالي اي اقاسيم اي وكيل كفينيا بي جبوفتي صفران محمد اي قدوميها شبكة تقران اي امامي دا عبد الرحمن محمد علي شمس الدين اي كحيقين كيسا عثمان حسين محمد اقوان كرار سيغاسي وحا وصعون دونا مدى افر معلومات اه وحا اقوان تيسا كبحين اي خبير كا شبكة دا شامخات اي سي لولا دا غالمو كهردقة عدد فرعونيقة اي نينك فرعونيقة waxaa qoonqoraasigaasi ka soo qayb galay xubnaha shabakada daaimamada oo afarta maamiyo iyagu ka faa'iideysay inta uu soconayo toobarkaasi ilaa iyo maalinta khamiista aga culimada diinka ee u qaybsan sidii looga hortagi lahaa googoynta iyo dhibaatada lagula kacayo hablaha yaryar waxde arinta xagga diinta oo ka jirana ayna jirin maanta fursad waxaan u yeelanay inaan casuumno خبير كيمد السودان أو كونسلتان ترناشونال أد محايد عرنتا نويا قانا أو فتوة دان إيو عرمان كود حشرة أو قراضي سواء أساستي أورور كان محايد شامخات كان شقابة دان على سواء قبتي مركا نوحا نورن لها مات فرصاد قالي هذا ستين دينا تكفى هذا ستين وعرن في عن بيش عشان لو تكي إلا سيدي لو تكي إلا فرماسيون غن نوسو عندونا فتوة وقالي لهين وسيدي قد بدورك عالم كان يدوك هنا وحن القصه هرا مرنا إنه ودلك ليبيريا أو مانطلة ضرري دورش هذا ما ضحت نمو دلك هسي القصة دورنا يوم ضحينها عصب قبل دونا الجدة ما ضحت نمو هذا بورك قدام بي دلك هسي وحفافين ليبيريا نقصنا وري محمد عثمان بلحان قدما وسيدة تكتي لبا مريونا وقف يا أودر دورش هذا ما ضحت نمو ده ودنك ليبيريا دورش هذا سي أي وحن القصة ورمايا إن عيدتك سي هذا usoo buuxdhaafiyeen goobaha codbixintaasi laga dhiibanayo waxaana ku tartamay ciyaariyankii hore dalkaasi ahna gudoomiyaha xisbiga isbaheysiga dimuqraadiga iyo madaxweyne ku xigeenka xisbigii hore ee dalada dalkaasi hayay bokoyaka qofka ku soo baxay doorashadaasi ayaa waxa uu bedeli doonaa haweeneeda madaxweynaha ka ahayd waddankaasi muddo 12 sano Ellen Johnson Sirleaf oo ahayd haweeneedii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqotay waddan ku yaala qaarada Afrika George Weah ayaa wareegii koobaad ee doorashadaasi ku soo baxay 10 Oktoobar ku guuleystay laba bilood iyo bar kadib waxa dhacaysa wareegii labaad ee doorashada gudiga doorashada dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay u diwaan gashan yihiin 2 milyan oo qof waxa kale oo ay sheegeen in xafiisyada goobaha codbixinta la soo gabagabeyn doono caawa 12ka marka ay tahay maxamuudow dalka ruushkana labada xisbi ee mucaaradka ugu weyn dalkaasi ayaa iyagu taageeray Vladimir Putin sababtaasi maxaa ay tahay فاضم وسيد عتكسي لحد حسبي ودن كاسي أي وحى أي تجارين لبك مذا أو معارضة أو جميعها ودن كاسي روشكا فلاديمير بوتين أو مدو ودن كاسي كاتلوني يي وحنا أي شجين دورشة صوص عتير دعيس بيش مارسو إن أي تجارسين يهين شركة أي سوقي معدن حسبي ذا معارضة كروشكا أي كل شيء إن أي كقيب جليان إن سن كقيب جن دون دورشة داسي روشكا دعيس بيش مارس صوص عتا وحنا أي شجين إن أي دبوا جوجان أي تجارين مدحونها روشكا فلاديمير بوتين أو عم شرح مدح بنان وحنا تجار حوجن سينينا بورشة إي ولي بس يصدق rooska uu jeexay ayay yiraahdeen madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddankaasi rooska Sergio Miralovkaasi oo isagu afar cod ka helay boqolkiiba
doorashadi madaxtinimada dhacda sanadkii 2017 sidoo kale xisbiga kale mucaaradka ayaa iyaguna sheegay inay taageersan yihiin Vladimir Putin kadib markii ay sheegeen xisbadaasi inay taageerayaan madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ay xulku ka sii dhamaanayo ayaa waxa lagu soo warramaya in maalmaha soo socda guddiga doorashada ee Ruushka uu gudbin doono waraaqihiisa uu ku matalayo musharaxnimada isagoo sheegay inuu yahay musharax madax banaan oo ka qayb qaadan doona doorashadaasi bisha Maarso ee soo socota sanadka 2018 ka dhacaysa waddankaasi Ruushka. Tawadayaal qodobkaasi ayaan ku soo afmireynaa war wixii dalka ee dibadda naga soo gaaray intaan warkan mid la mid ah aan ku kulmayno waa aniga Fadma Saalax iyo Maxamuud Cismaan waxa aan idin ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.